waxyaalihii wiiga gandamma dhacay ee qaladka ahaa ee dambiga ahaa ee Ilaahay aynu kaga durkaynay waxa kow ka ahaa dadkii maatida ahaa ee walaaladeena ahaa ee nala diirka ahaa ee nala afka ahaa ee Soomaalida ahaa ee la raray ee dad fara badani lahaayeen wadada jaaniba malaha dalkiin dalkan umay dhalan waayo waa kelmadaasi kelmad khatar weey waayo qofka muuminka dhul wuxuu ku helaa mid ogow waa tawxiidka laa ilaaha illa allah haduu yiraahdo magac loo eegi maayo oo midab loo eegi maayo oo luqad loo eegi maayo oo ardaa iyo deegan iyo dal qofka looma eego waxa daliil u ah nabigeena kaleey salaatu wasalaam bilal buu soo dhaweeyay oo adoon aha oo la yeeso oo la durkiyo kufaar quraysh ragii nabiga u dhawaa ee la adaayeen ardaaga ahana nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu ri tabbat yada abi lahab wa tabba abu lahab iyo qoyskaygi iyo isaga halaagsamay waayo alla kacabsiga iyo diintu diiday quraanku ka gaaloobay dacwadii buu dafiray tawxiidkii war qofka waxa lagu qiimeeyaa waa alla kacabsiga qofka waxa lagu qiimeeyaa wa laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay al mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd mu'minintu iyaga sokeeyay su'aal iyaga isxiga iyaga walaala ah ina tirada kani waa deegan kale iyo arda kale waa soo galeeyti waa qof ay ajaanib oo aan garaneyn barakallahu fiikum kelmad gafaway haday dawladdu ku gaayeen ka cadeyna shicibku de wax kasta yaanu liqin oo wax kasta yaanu qaadanin qodobka kale labaad wuxuu noqonayaa al muslimu akhul muslim muslimku muslimka kale waa la walaalkii midab iyo magac iyo mansab intaba wuxuu laan dheero qofku ku noqonayaa inna akramakum indallahi atqaakum wa ninka ilaahay u dhawaada ninka ilaahay u dhawaade ku xiran kaasa laan dheera ah qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa muhaajiriin iyo ansaar ayay soo dhaweeyay oo Madiina qabsaday oo saxaabadii soo hijrooday ee Makka ka yimi soo dhaweeyay heer waxay gaareen ay raahdaan ninkii uu hijrooday ee uu yimi ee Makka ka soo qacay gabadhaydan ku furayaaye ta allaaliya ta doonto dhowr dumaran qabaaye fartay ugu fiqana ku furayee ta islaamnimadu islaamku wuxuu ina farayaa sadqaybsi dadka walaalada ah ee la fogeeyay waa wax aad iyo aad u liita qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa waxa lagu oranayaa Saudi-gii ba farashay dawladaha caalamka miyeen adarkay dalkii dalka wuxuu yeeshay wax la ila fiisay iyo dalku gal iyo passport iyo rubu udrin aqbahu min adam haday ugu qaldameen oo ay diintii ka wacdeen miyaa lagu dayanayaa miyaa la daba galayaa qofku laa ilaaha illa allah haduu ilaahdo passportku leeyahay qofku waa kelmada weeyey taa ogow laa ilaaha illa allah waa walaalka weeyey taariikhda Soomaalidana waxay noo gashay reerkii qarankii dawladdi ugu horeysay ee dad raafta Soomaali ka raafta wadan Soomaaliyeed inagay noqoto wali hada bariyaanta ma waxa arkaysay social media dadkeenu raafnayn u didinayn u daadinay daba dheer iyagayna soo dhaweeyay oo beerahoodii iyo wixii ay faranayeen inagu soo dhaweeyay waxa weeye taas laftigeeduna waxay noqonaysaa nimcada iyagu ino galeen shalay inaynu maanta ilownay qodobka ugu dambeeyay inu baraarujineyna xalay waa maqlaysiin wixii la lahaa shoo baa lagu qabanayaa dalka nimcada iyo roobka iyo naxariista inu haysanayna waynu dareemayna wariilaha ayaynu ka cabsano wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum khaasa iska jira fitno aan ku gooni noqonayn kuwii dulmiga walaaqday aniga maxay ka galay waan salaadaya waan soomaaya masaajidkan ku xirnaanaya wadaado badaha galin toosno jifo jaq saxma dulmiga iyo dambiga meel kale lagu qabtaa waynu u wada camimaya cadaabka ka imanaya haddii dawladdu joojisay oo wasaaradda diintu joojisay in wasaarad kale amar ka soo daba saarta gaf iyo gardar ayahay midna ogow in la yiraahdo fagaaraha iyo fanka banaan halkan qodob lagu fiirso nabigeena kaleey salaatu wasalaam markii la sifeynayo waxa la yiri wayu xillu lahum ad-dayibaat nabiga kaleey salaatu wasalaam calaamadihiisa waxa kamida shayga xalaasha ah uu idin faraa wayu xarimu aleehim al-khaba'ith shayga xun ee liitana uu idin ka reeba haddii yiraahno fanku waa banaanyay labada jumladood baa ino banaane madayibaadka inuu gelinaa sa khabaaithta inuu gelinaa hadii la yiraahdo fanka dayibaadka aynuu gelino day dayibaadku wax yeelaha wan wanaagsane inantaada far oo hooyada far oo walaasha far oo adigu isfar waa dayibaad haday tay khabaaithna
ويحرم عليهم الخبائث باكوايست ديد وكفغو او ددكا اوغا يين ومدنا اوغو وحيالها الله سبحانه وتعالى ينسي وحا كميده مادي هي معنوي مادي هو طبك هو وحلا تابن كرو معنوي غنا وهيسه يا معاصي امدها وي بابيسا نبينا عليه الصلاه والسلام وعلى ثلاثه لا يدخلون الجنه صدح جنده ما غلان وحا كميده العاق لوالديه نينك والدكيسه كوسو استاغا اي عاقه كو اه قودبك لباد و نكونيه ديوسك ديوسك ما حال يراها والذي يقر في اهله الخبطه ونينك تلكي رالي كلا نقدا حمانت inay gabadhi meel fadhiisato oo is soo qaawiso oo tiraada fan baan idin qabanayay show baan idin qabanayay $25 bixiya isu kaalaya ayu aqlin hada aqligaas muxuu noqonayaa ilaahay inuu ka cabsano xanaad saw la yaaba karoonihi me kala fogaada me waxaan u maleynayaa koronuhu masaajidada iyo iskuulada iyo inuu ka shaqeeyo laakiin meelaha da'yarta iyo dadku isugu imanayaan ee labada loo wada taagan yahay ee lagu qaawan yahay koronuhu kama shaqeeyo mala sawti jimcaan jimci koreysay la laha masaajidada koronaha laga la hadlo ummadu ha kala fogaato war khabaaista iyo xumaanta noocaas ah aynu iska waanino aynu iska wacyi gelinno farta iyo dhalinyarada iyo da'yarteen aynu uga yeedno oo aynu uga soo baaqno dawladuna waxyaalaha noocaas ah ha xanibto waayo ummada iyada uga masuula ee diinteeda iyo dadnimadeeda iyo wixii qaribaaya in laga ilaaliyo diin weeye ilaahay subxaanahu wa ta'aala inta halka ku hawlan xaq ah laha garansiiyo xaq ah laha garansiiyo inteena halowsan ilaahay subxaanahu wa ta'aala allah inoo soo hadeeyo allah inoo soo hadeeyo nimcada ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina siiyayna qaar garta oo fahma allah inaga dhigo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland